maantii wixii ka dambeeyay annaga waxaan haysan doonaa xusuus qurux badan sidaa darteed xusuusahaas qiimaheeda waa inaan ogaanaa teeda kale mar walba waxaa loo baahan yahay jacaylka inaad isku dhiirigelisaan oo aad isjeclaataan oo qof walba qofka kale uu jecel yahay u safro mar walbana isgarab istaagtaan aasi erin aad iyo aadan kuu jeclahay aad iyo aad raadiyan wuxuu noqonaa raadihii jacaylka la dhihi jiray khayrle ma jiro maxaa wasan daruug fiiri hal fursad hadda asig ma baajinayo ka warne asiga macnaha romeoga iskuulka atamaan waay soo maahan juliyadeyna waa kana xishooday ku jirtaano cumar adigu waa inaa albaabka iga hor gashaa sababtoo in lii arka marabano wuxuu u maleya iskuulka nabis inuu leeyahay sidaas ay uu tahayba dabcan sababta wuxuu u maleya iskuulkaas oo kaliya inuu haysto mid kalena aa idin xasuusiye maanta kalaabka heesaha ayaa mar dhow furi rabaa sidaa darteed qofkii daneyna wuu ila soo xiriiri karaayaa maamulaha intuu danaynaa in ka badan asaga danaynaya ka waran adaad u dulqaadanaysa nasiibaaba leedahay mid kalena aadin xasuusiyo salax banooni lagu cayaara xilliga la galaayo boorara la soo dhejinaa wax walba jadwal ayay leeyihiin qof walbana waxaa u rajaynayaa maalin qurux badan waa waray waa hadla caadi miyihiin aniga hadda ahaan lahaa waan diidilaa ogeysiiskaa ma samayn lahayn naga daaya saaxiibo waxaan fooda caadi aba ka dhigtee micnaha ninkan maadaama mar social media uu badan yahay uu saan u samaynaya miyaan ii sheeg sida yacko camalno haye isku saato kafeega iga dalbateen waa kana waa keene waa maasan tahay maxaa samaynaysaa adi lacagana hayano iska dhaaf tolgaa saaxiibo aad aa maasanta maxaa yeele deenaa isiisa waa dhibaato ma lahan saaxiib deynta mar laysa gudayso maahan waxaa ka badbadayna markaya walaal zeno dhala biyii dhiib dhuunta dhan ay khalasay diyaar oo walaalka hoo walaalka qabto waa mahadsan tahay walaal duruk aniga waxaan u baahnaa xiisadaada muusigiina wax naga fahansiisid haddii janis aasmana bari kartaane ha walaal dabcan waa fahansiinaya maxadiidaa jadwalaa jira magacyada ku qoran yihiin qof wanaagsana taa walaal waa mahadsan tahay hay kaala aan ku baray waxyar waayahay haddaba halkan aan fariisano walaal boqore kulaha walaalkiisiiyaa meeshaan joogo kadibna wuxuu iska dhigaya walaal boqore inuu yahay ka waran ruuxan qof noocee waayna boqor boqor uu ku leeyahay faataalaha tahay cundheh ee surya kaala adiga mama seeraysid miyaan kaa dhiig ma lihid ninkan ka waran aabbihiisoo kale waxba yay uu kaa soo qaaday walaalkiisina tahay maba ogo uu ku yasaaya ka waran ninkan ku bahdilaa maya libax iska daa waa iska caadi wuxuu ogyahay ma laha aniga aabbo ay soo dagaalo gurigan liga soo saaray teeda kale canugan hooyadiisa aabbihiis waa isdagaalayn waana isfur rabaan marka isaga mushkilad kale inaa ku abuur ma rabo iska dhaafaa ku dhihilaa saaxiib macaan warnay waa inaada isku midmani kowdhe ninkan aniga ma jecli maba jeclaysan sababtoo dhaqamadiisa qaabku u socdo qaabku u hadlay waxaasoo dhan maartaan ay kama helino qir allaa kaaga dhigi kolley hay macanteeda soo hadalay akhbaar isii maxaa haysaa wallaahi hooy arrinta sida leh waaye laakiin asaga hadduu isku fiican yahay qalbigiisana wuu u degan yahay laakiin xagga lou joogaano halkaasuu joogaya ah ma soo noqonayo miyaana wallaahi hooy wuxuu dhahay idinka haddaa ii wacdin aniga waa imaanaya laakiin meeshaana iska joogaa si fudud ma ku imaanaya bal ka sheekay isaga meesha foornada ayuu joogaa kumana fikira dadka xafada tolo maxayse odhanayaan farahano keliya adiga waxaad samaysaa dulqaado ayaan ku dhahay annaga waqtiga in uuna saacido ayaa laga yaabaa oo weliba sidaan rabna aan helna waali badan aniga caqligayga ma aragta wuxuu ii sheegaya foorada inaan tago datana dacwadeel datana la xidho maxaa samaynayaa haddaan xidho sow lacag la-aan dhici mayso laakiinse meeshaas dad badan oo cunto karaa sidaa jira marka ma samayn karayo taa ceeb weyn waxaa inaan ku dhaqmo waayahaye adiga u calool jileecle mar walbo aniga waxay igu soo dhac ma taqaanan ninkayga wuxuu yaqaanaa nin meeshaas foorno ku leh walaal ilmaas ayaa la dhahaa
هدي او اوغادا نينكا اغماش ان او جوغو ما او اوغلانا اساقا مدى سيده كله تهينا اديغا ولال ارهان هدي او ماش جوغو وحوكو خصبايا غوريغا انو امادو ناك في عنا ياتي فكر في عنا واديك انتي واد ما عدسان تاي نو كالي مسكح دايد اهد اي او شقي ساوكو في عنا معنا ايدي لانكا نيقبوا فريد مرنا وتقيا مرنا ويسكسوا نقونا يا والله باي اقليقي سون عمل واي نواني aan aniga walaashay kala miyaan ahayn saaxiibada miyaan ahayn macaan badan orod deewan ka weynahay waaye diyaar waay Halima ma hadsanid hayde walaalku Umar hadii shaqo baahanta uu ku soo raadina asxaabadan aan leeyahay asxaabta soo tiraa waxaan dhahaa shaqo fiican walaalkii u baahan ali soo raadiyo okay wad ma santa walaal madama garab taagantay ma sani Umar run ahaantan waan ku fahmi karaa adiga faqiri oo noloshaan dadkan taajira ku jirtid waxa u baahan tahay mar walba tiig amal naqatid lugahaana ku istaagtid waa ay taa midas waa u jeeda walaahi walaal ma qayna ku istaagi kari in kale ta laakiin maxan sameeyaa waxaan isku dayayaa juhdi fara badan inaan bixiyo waa ku salaame waan ka qaaday in adig firaaqaana in arinta jirto hadda ayaa ku sheegay Umar aniga xisaabtu ku fiicanahay wax walba aniga ku fiican laakiin macalinkan in aniga ma bisdaba fahmeen be maxaa sameeyaan imtixaanka maalinku keenay hata aniga waa fahmi waaye oo aan ku wareer run ahaantii sidee ahaato aniga xisaabta waa ku fiican aniga waxa maqlaad iga meedxo Ameerikana ku soo qaadatay waqti adag ayay ahayd midas waayaha waa fahmi laga yaabay adiga cashire inaad isismicinay cashire iska caadi ah dhibaato ma laha waxaad fahmaysaa aniga kan aniga ku faansinayo isku dayay okay ma hadda dadka sidee ku amaana aniga la yaabay ugu noqotay adiga arday ah haddana macaan u qalata ina macaan ii noqoto moqolaanay madax janis waa aqbala dhe fursad waa shaqada muhiim waay waan ogolahay hadda kadib macalin Umar ka way dhigi kartaa mahasanid macalin ahada uma santay hadda adiga cashirina SS diyaar ma u tahay dabcan waa bilaabanayna maxaanu diidayaa qey waa ku salaama qurux leedida waa ka qaaday ayaan waxa soo madhayna adiga aniga hadirtan waxaan u toobarnaa imtixaanka gaari wadista ma raftaa mise ma raftid anigu waa rabaa laakiin midayn ku dhahay ayaa iga xanaaqiyaa miga xanaaqis soo maahan xanaaq maash ma iimaanay ma wax walba ay dhihi kartaa ahal midayn ku sheegay xumaan haa arkinyaa adiga xumaan ma jirto xumaantan qoota ee micna aniga wili dadid weertaano haday yartahayna maxay leedahay markaa wili ma gaarin amala tumri tadawsan la jira ma ho marka leegu ma ogolaanayo way hay waxa soo been waxaan kugu sheegay aniga inaa waqti kula qaataan rabay walaab waxaan odhama waxa uu sameeyay aniga inaa la kulanto caadi ma tiidan ku dhaqo fiye aha aniga boqolkii bishan waa aqaana kili waxa ay gudiman baawurka sidoo loo baaki ma hada itustina waa barnaaya ilma ahna aniga been inaa ku sheegayo runayaan ku sheegayaa waa hubta ma ho wax walba ana xalna okay dhibaato ma laha wax walbana way hagaagayaan hadirtana waxaan ku dhaqaaqayna saan ku bar lahaa habka baawurka baakinka loo geliyo teeda kale waxba ay dhihin aniga saan adigu kula kulmaan waxaan u sameeyay iyo calaacal kasmaraba toosa iso abaareysa way hay mahadsanid dari ayaan kulmaynaa labadeena shakil aan waliba ay bitri waa iskeenta miya waxaan ku weydiinaa haarika hal sabab oo adiga wajigaaga ay u fiirso ma ii sheegi kartaa war qoftan aanay taam ila qaadanaysa adina meelahana
مكلل دول أركت عمل وصدر دكانه صاحبه وقتي يسون كارمن خرا وحلو ده متقنا the time is not waiting for you نوع عقو كل هاريك ما فير نسو كبهان أو دين تأكل سوقالتي كارمانين أنا كوالس على هاريك أديك هالمرحلة إن